dowladda Shiinaha ma waxa uu guri kaga jira inay soodinteeda ku soo biiriso jasiiradaha Chicago ee Japan mise dunidu waxay ilaadinaysaa dagaal saddexaad oo dhex maray indhayarta Shiinaha iyo Japan dhanka kale Shiinaha miyay la gudboontahay inuu ku tiigaalo heshiiskii ay kala saxeexdeen xukuumadda Tokyo saadaalinta dagaal saddexaad oo ka dhex qarxa labadan quwadood dowladda Japan waxay diilan casmarisay xuduudka silsiladaha jasiiradaha Chicago ee ay Beijing ku muransan yihiin tanayna waxay gogol xaad u noqonaysaa colaadda sii kululaanaysa ee ka dhex caloosan labada dowladood ee ugu tamarta badan mandaqada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Japan Nobuo Kishi warbixin uu la wadaagay TV-ga CNN waxa uu carabka ku adkeeyay silsiladda jasiiradaha Chicago oo loo yaqaan Dianyo ay ka tirsan yihiin gudaha xayndaabka dowladda Japan ayna diyaar u yihiin inay ka difaacaan hanjabaad kasta oo military ugana timaada xukuumadda Beijing Japan ayaa ciidamadeeda ku gaashaaman saanad military tii ugu dambeysay ku daabulaysa xuduudka Shiinaha hawada sare waxa lagu arkayay diyaaradaha F-35 oo yaacaya iyo maraakiibta dagaalka ku sii wajahan jasiiradaha Chicago dowladda Shiinaha lagu tiriyo wadamada ku bixiya nafaqooyinka ugu badan ciidamadooda waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambeeyay dayactir iyo dib u habeyn ay ugu diyaar garoobayso dagaal la filayo inay la gasho Japan Shiinaha oo dhulbalaarsi wada dunida ayaa walaac ka muujisay banaanbaxyo ay bulshada Shiinuhu ku doonayaan jasiiradahan sanadii 2012 waxa gudaha Shiinaha ka dhacay dibadbaxyo rabshado wato lagu bartilmaameedsanayay dadiyowga reer Japan ee ku nool dalka Shiinaha hanti tiro badan ayaa raafaha loo laabay waxaana isku bedeleen dagaalo qowmiyadood oo ku baahay 10 magaalo mashaqadan ayaa waxa ka dambeysay muranka jasiiradahan oo sii xoogaystay waagaas sanadka hor waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ku tilmaamtay jasiiradaha Dianyo dul aan sinaba uga goy karin arladooda ayna haystaan cadeymo muujinaya mulkiyadiisa dowladda Shiinaha ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa abid u rartay xuduudka jasiiradahaas waxaana awood ismaamul siisay ciidamada badda si ay uga hortagaan duulaan kasta oo Japan soo qaado warbaahinta Japan ayaa ka hadashay 19 markab dagaal oo gaaf wareegaya aaga Shizuoka ee Japan 4 cisho ka hor dhanka kale xogaa ka soo baxaya ilaha difaaca ee Japan waxay hoosta ka xariiqeen in arrinta ugu weyn tahay culayska lixaad kale ee dowladda Shiinuhu saartay marinka Taiwan cadaadisyadan isa soo taraya ayaa waxay iba furu noqon karaan dagaal sii daba dheeraada sida ay carabaabtay wakaaladda Kyoto ee Japan ciidamada Shiinaha ayaa dhaqdhaqaaqyadoodii ku sii laba jibaaray xuduudka Taiwan sanadkii 2020 diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo gaadhay 980 diyaaradood ayaa gudaha u galay koonfur galbeed ee Taiwan jasiiradaha Chicago oo gacanta ugu jira Japan ayaa waxa dowladda Shiinuhu ku andacoonaysaa mulkiyadooda halka xukuumadda Japan soo bandhigtay sooyaalka dhumucda leh ay ku leeyihiin jasiiradahaas iyagoo gabi ahaanba meesha ka saaray qodobo la isku maandhaafay iyo doodo la furo intaba jawaabtii Mareykanka iyadoo hirdanka dhanka hubka wax gumaaday iyo kaalmaha ugu wax soo saarka badan dunida ay isku bacsanayaan dowladaha Shiinaha iyo Mareykanku kana dhaxeeya dagaal qabow oo ruugaga la isku aastay haddana siyaasadda sheegashada Shiinaha ee Taiwan waxay u muuqataa mid loolankan dagaal u bedeli karta dowladda Beijing ayaa u aragta Taiwan gobol ka falaagoobay xukunkooda ayna u adeegsan doonaan soo celintiisa awood military haddii laga firsan waayo dowladda Taiwan ayaa ballan qaaday inay markasta diyaar u tahay difaaca ciidankooda iyo calankoodaba Taiwan ayaa ciidankeedu gaadhaya 300,000 oo askari dastuur gooniye iyo madax u halgamaysa madax banaanidooda midowgii la isku bahaystay xilligii Chiang Kai-shek ee sababtoo ah unkunka jamhuuriyadda Shiinaha oo la aqoonsaday sanadkii 1949 kursina ku yeelatay golaha qaramada midoobay xiriirka Shiinaha ee Taiwan ayaa noqday mid ciirciiraya kadib markii ay talada la wareegtay Tsai Ing-wen oo ka soo baxday xisbiga dimuqraadiga oo u janjeera gooni-goosadka Shiinaha ayaa howlgal military ka wada xuduudka Taiwan isagoo ku qancinaya bulshooyinka deegaanadaas afkaarta midnimada hanaanka dowladeed ee ka jira Taiwan waxa uu gaaray horumar la taaban karo oo ka sameeyay dhanka dhaqaalaha iyo wax soo saarkaba hase yeeshee Beijing ayaa u aragtay waxaan la aqbali karin dhulka Shiinaha in la kala gooyo Taiwan ayaa dhankeeda ku doodaysa mudnaanta ay u leedahay inay maamusho dhulka Shiinaha oo dhan sooyaalka taariikheed ee Taiwan ayaa dadka Shiinuhu ku tilmaamaan mid aan laga fiirsan oo lama jaraha baabiyay qowmiyadaha Shiinuhuna ay yihiin sida qoys kaliyaata horumarinta awoodeeda ciidanka Japan wasaaradda difaaca Japan ayaa codsatay sanadkan in daraska miisaaniyadda loogu daro hanti aad u badan si loo dhiso daba iyo ka dacalba ciidanka xoogga dalka la iskagana caabiyo cadaadisyada Shiinaha ee Amerika Taiwan iyo aagaga jasiiradaha Chicago wasiirka gaashaandhigga ee Japan Nobuo Kishi waxa uu saxaafadda u sheegay in dowladda Japan heegan gelisay dhammaan hay'adaheeda ammaanka ee kala duwan ayna diyaar u tahay siyaasadda difaaca ee dhulka Japan wajigabaxa Shiinaha ee dadaalada diblomaasiyadda wargeyska New York Times ayaa ku tilmaamay in dowladda Shiinuhu ay iska indhatirayso xeerarka adduunka
ee xakameynaya colaadda ay abqaalayso xukuumadda Xi Jinping. Japan ayay la gudboontay inay astayso qorshe dhaxalgal oo maareynaya awooddeeda haddii dagaal qarxo. Khatarta ugu badanna ay uga imanayso marinka Taiwan ee ciidamada cirka Shiinuhu ay gaafareegayaan. diyaaradahaas oo ay ku jiraan kuwa xambaara madaxyada nukliyeerka. Dowladda Japan iyo Taiwan ayaa u arka qursi lagu hayo awooddooda iyo qarannimadoodaba ayna ka bixin doonaan jawaab degdeg ah. waxaanay hawada u direen gantaalo la soconaya dhaqdhaqaaqyada diyaaradahaas una diraya fariimo digniina kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. reer galbeedkuna ay waxba ka qaban kari waayeen. ma isleedahay dowladda Shiinuhu waxay ku dhiiran kartaa dagaal ay ku qaado Japan ama duulaan ay ku qabsato Taiwan? faalladaada xagga hoose noogu reeb. haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.